war qoraalaha oo ka soo baxay taliska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul kamid uu soo gaaray xafiiska warqabadka TV-ga bulsho ayaa waxa uu u dhignaa sidan taariikhdu markay ahayd 23kii bishii 7aad 2022ka saacaduna ay ahayd 2:20 habeenimo waxa magaalada Hargeysa ka dhacay dil dilkaasi oo loo geystay marxuun loo oran jiray Allah uu naxariistay Cawaala Nuur Bilaal sidoo kalena dhaawac la soo gaarsiiyey haweenay ay wada socdeen marxuunkaasi la dilay kaasoo uu dilkaasi geystay gacan ku dhiigle Cabdiqani Rashiid Xasan warkan qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu yiri dhacdadaasi markii uu ka warhelay ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland saacad wax ka yar waxay aqoonsadeen gacan ku dhiigle Cabdiqani Rashiid Xasan waxayna ciidanka boolisku ay ogaadeen jihada uu u baxsaday iyo deegaanka uu ka soo jeedo saacaddu markay ahayd 4:00 habeenimo isla waqtigaasi taliyaha saldhigga New Hargeysa Gaashaanle baasha uu dheere oo wata 2 baabuur oo ciidamada boolisku ay leeyihiin ayaa ka daba shiraacday jihada koonfureed ee gacan ku dhiigle uu u baxsaday saacaddu markay ahayd 9:00 subaxnimo waxa uu gacan ku dhiigle uu ka talaabay magaala xuduudeedka 2 dal u dhaxaysa waa Itoobiya iyo Soomaaliland ee Siigaale oo koonfur bari ka xigta iyadoo Hargeysana u jirta 120 kilomitir. Intaasi kadib waxaa Gaashaanle baasha xidhiir uu la sameeyey isagoo adeegsanaya wada shaqaynta ka dhaxaysa 2 dhinac ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa halkaasi lagaga daray gaari uu leeyahay ciidanka booliska dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Itoobiya tuulada Waabacaddo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya halkaasi oo uu kaga shidaal beelay gaarigii uu watay gacan ku dhiigle ayaa waxa ay ciidamada booliisku bilaabeen lug si ay u raad cadeeyaan gacan ku dhiigla 12 saacadood gudahood markii dilku dhacay waxaa lagu qabtay magaalada Dhoobo Guduud oo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya gacan ku dhiglihii warkan qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu yiri intaasi kadib mahadda koobaad waxa leh Allah inoo fududeeyay qabashada gacan ku dhiglaha mahadda labaadna waxa leh shacabka 2 dhinac ee Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya iyo ciidamadii hawshaasi ka shaqeeyay sidoo kalena waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo si fiican ula shaqeeyay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee booliska ugu dambeyntina waxaa hambalyo loo dirayaa dhammaanba ciidamada booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyahooda oo ku soo guuleystay hawshaasi Cumar Cali Bulsha TV Hargeysa.